madaxweynaha ruushka putin ayaa amray in heegan sare la geliyo hubka nukliyeerka ee dalkaas mareykanku waxa uu ku tilmaamay tallaabadaas mid khatar leh ciidamada waddanka ruushku waxa ay gudaha u galeen kharkiif oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka ukraine walow ay iska caabin xoog leh kala kulmeen xoogaga ukraine ukraine waxa ay aqbashay inay ruushka wadahadal kula gasho waddanka belarus weli waxaa sii socda cunaqabateynta ay dalalka reer galbeedku saarayaan ruushka waa shiina culay oo doonaya inuu idinla socodsiiyo wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka dalka ruushka ku qaaday ukraine oo galay maalintiisii afraad waxaan kaa codsanayaa inaad si joogta ugu xirnaatid bartayda facebook iyo janaalkayga youtube iyo inaad sii sheer garayso muuqaalkan oo la wadaagto soomaalida kale madaxweyne putin waxa uu maanta kulan la yeeshay wasiirkiisa difaaca iyo taliyaha ciidamada dalkaas waxa uu ku amray inay heegan sare geliyaan hubka nukliyeerka ee dalka isaga oo taa ku sababeeyey dalalka reer galbeedka oo uu sheegay inay dalkiisa saarayaan cadaadis isla markaasna aysan ku ekeen cunaqabateyn oo keliya balse dalalka hogaamiya gaashaanbuurta nato ay soo saarayaan war saxaafadeedo waddankiisa khatar ku ah sidaa darteed waxa uu ku amray wasaaradda difaaca iyo taliyaha ciidanka inay heegan geliyaan hubka nukliyeerka kaas oo loo adeegsan karo sida uu sheegayo in lagu difaaco dalkiisa iyo xulafadiisa haddii ay khatar dareemaan iyo sidoo kale haddii loo baahdo inay iyagu weerar ku qaadaan ruushku waa dalka haysta madaxyada nukliyeerka ee ugu badan ee adduunka waxa uu haystaa in ka badan 6,000 oo madax walow gaashaanbuurta nato ay haysato gantaallo aan kuwa ka yarayn isla markaasna ay awood u leedahay haddii ruushku uu ku soo weeraro hubka nukliyeerka inay iyaguna waddankaasi dhulka la simaan laakiin waxaa la rumaysan yahay in haddii uu qarxo dagaal la isu adeegsado hubka nukliyeerka inaysan jirin cid ku guulaysanaysa ee labada dhinacba ay ku guuldaraysan doonto ruushka ayaa wajahaya cadaadis iyo cunaqabateyn aad u daran kadib markii uu ciidamadiisu ay galeen waddanka ukraine iyagoo maalintii labaad waddanka ka fulinaya waxa ay ugu yeereen howlgal military oo gaara ciidamada ruushku waxa ay ku sii siqayaan qaybo badan oo waddanka ka mid a iyagoo hareereeyey caasimadda dalkaas ee kiyev sidoo kale maantana gudaha u galay magaalada labaad ee waddanka ugu weyn kharkiif walow ay iska caabin xoogag kala kulmayaan xoogaga waddanka ukraine dalalka reer galbeedka ayaa sheegaya in ciidamada ruushku ay yihiin hadda kuwo moral jabsan kadib markii ay kala kulmeen ciidamada waddanka ukraine iska caabin aysan ka filaynin halka uu ruushku ku doodayo in ay hakiyeen inta badan duulaamadii ay wadeen si ay fursad u siiyaan wadahadallo ay la galaan waddanka ukraine kadib markii dowladda uu hogaamiyo madaxweyne zelenski ay ishaartay inay ka tanaasuli doonto xubinnimadii gaashaanbuurta nato oo ay muddo dheer doonaysay inay gaashaanbuurta ku biirto taas oo ahayd dalabka ugu weyn ee ruushka isla markaasna sababta koowaad u ahayd weerarkii iyo duulaankii uu ku soo qaaday waddanka ukraine inkasta oo uu ruushku hadda fadhiyo hareeraha caasimadda dalka ukraine ee kiyev oo uu degmooyinka qaarkood galay haddana waxaa la sheegayaa in ciidamadiisu ay la kulmeen iska xaabin xooggan iyadoo wasaaradda difaaca waddanka ukraine ay sheegayso inay dileen in ka badan 4,000 oo askari walow sheegashadaas aan la xaqiijin karin waxaa sii kordhaya cunaqabateynta dalalka reer galbeedku ay saarayaan waddanka ruushka iyagoo go'aamiyey in waddankaasi laga saaro intiisa badan bankiyadiisa nidaamka swift oo ah nidaam caalamiya oo ah nidaam waddamadu ay u adeegsadaan inay fariimo isugu diraan bankiyadu kuwaas oo ah kuwa lacagaha lagu kala xawlo sidoo kale dalalka reer galbeedku waxa ay ku dadaalayaan sida ay sheegeen sidii ay u kala dhantaali lahaayeen ama u curyaamin lahaayeen lacagta qalaad ee bankiga dhexe ee ruushku haysto taas oo ka badan 640 bilyan lacagtaas oo ruushku isku halaynayay isla markaasna uu doonayo inuu iskaga caabiyo cunaqabateynta ay waddamada reer galbeedku saareen sidoo kale dalal badan oo ku yaala qaaradda yurub ayaa hawadooda u diiday ama ka mamnuucay inay adeegsadaan
diyaaradaha dalka ruushku dalka jarmalka jansalarka jarmalka ayaa isaguna maanta baarlamaanka dalka waxa uu sheegay in sanadkan gudihiisa ay $100 billion oo dollar siin doonaan ciidamada wadankaasi isla markaasna miisaaniyadii ciidamada ay gaarsiin doonaan boqolkiiba labo dhaqaalaha guud ee dalkaas taas oo ka badan $100 billion oo euro sidoo kale jarmalku waxa uu sheegay inuu siin doono wadanka ukraine ilaa 400 oo ah gantaalada lagu burburiyo taangiyada iyo 100 ah gantaalada lidka diyaaradaha taas oo ka turjumaysa in jarmalku uu wax badan ka bedelay siyaasadiisii oo horey u dhigaysay in meelaha dagaaladu ka socdaan aysan ka iibin ama ugu tabarucin wax hub ah waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka jarmalku in adduunyadu ay gashay waayo cusub sidoo kale dalal badan oo qaaradda yurub ah iyo wadamada reer galbeedka ayaa ku dhiirinaya inay wadanka ukraine ugu deeqaan hub walow aan la garan karin sida ay hubka u gaarsiin karaan iyadoo Poland ay hore u sheegtay inay wadankaasi saanad military gaarsiisay waxaa soo kordhaya dalal badan oo ay ka mid yihiin Faransiiska Ingiriiska Talyaaniga iyo Greega oo sheegaya inay wadankaasi doonaan shidaal iyo saanad ciidan laakiin bacdaba wadanka duqeyn badan oo dhinaca cirka ay ku socoto isla markaasna wadooyin badan oo halbowlayaala la gooyay qaarkoodna ay si fudud u bartilmaameedsan karaan ciidamada cirka ruushku lama garan karo siday u gaarsiin karaan laakiinse dalalka reer galbeedku waxa ay sheegayaan haddii ciidamada ukraine oo hadda iyagu u muuqda inay si adag isaga difaaceen ciidamada ruushka haddii ay 10 maalmood dagaalka sii wadaan inay taasi suurtagelinayso inay helaan taageero badan isla markaasna uu sii wiiqmo niyaddii ciidamada ruushka taasina waxa ay leeyihiin waxay bilow u tahay in madaxweyne Putin ay dadkiisu ku kacaan oo xukunkiisii uu sidaa kusoo gabagabowdo wadanka Belarusa waxa ka bilaaban doona wadahadal u dhexeeya ruushka iyo dowladda Ukraine ruushka oo halkaa wafdi hore u soo diray ayaa dowladda Ukraine sheegay ilaa 3 galabnimo haddii ay wafdi u soo diri weydo inuu waftigiisa ceysan doono ukraine ayaa markii hore sheegtay inay diyaar u tahay inay la hadasho dalka ruushka laakiin waxa ay ka cudur daaratay inay kula hadasho wadanka belarus oo runtii isagu xiriir dhow la leh dalka ruushka isla markaasna ogolaaday in ruushku uu dhulkiisa ka weeraro dalka ukraine laakiin madaxweynaha ukraine zelenski oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha belarus alexander lukashenko ayaa sheegay inuu aqbalay inuu wafdi u diro dalka ukraine dalka belarus kaas oo la hadli doona oo la xaajoon doona wafdiga ruushka oo halkaa ku sugan madaxweyne zelenski waxa uu sheegayaa in madaxweynaha belarus lukashenko uu ka aqbalay in aan waxba oo dame wadankaas maxaa ku jiraa ciidamada ruushku aysan kasoo gudbin inta wadahadalladu socdaan waxaa la filayaa wadahadalladaasi haddii ay guuleystaan in dagaalka sidaa uu ku joogsan waayo haddii laakiin ay guuldaraystaan ay sii socon doonto weerarka uu dalka ruushku ku wado wadanka ukraine dalalka reer galbeedka iyo khubaraduba waxa ay ka walaacsan yihiin haddii ruushku uu iska caabin badan la sii kulmo in uu laga yaabo inuu awoodo kale uu isticmaalo oo ay ka mid tahay hubkiisa nukliyeerka oo ah mid aan si kala sooc lahayn wax u baabi'in kara isla markaasna aan horey adduunyada looga isticmaalin marka laga reebo Mareykanka oo dagaalkii labaad ee adduunka mar u adeegsaday wadanka Japan dagaalka uu ruushku ku hayo wadanka Ukraine horumaro badan waa ka sameeyay magaalooyin waaweyn oo u qabsaday waa jiraan laakiin waxaa la sheegayaa sidii la filayay inuusan duulaankaas ku socon isla markaasna ruushku uu la kulmay iska caabi weyn oo uu kala kulmay ciidamada wadanka ukraine kuwaas uusan xisaabta ugu jirin sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay soo food saartay dhibaatooyin dhinaca saadka ama logistikada iyadoo la arkayay taangiyo ruushku leeyihiin oo meelaha qaarkood shidaal la'aan la joogo walow maalintii afraadba uu caasimada wadankaas isla maalintii koowaadba uu soo gaaray isla markaasna garoonka halbowlaha u ah caasimada wadankaas ee Antonov uu isagu hadda gacanta ku hayo xaafadaha qaarkoodna uu soo galay lama sii oga dagaalkaasi waxa uu ku dhameyn doono waxaana go'aamin doona wadahadalada ruushka
iyo Ukraine uga bilaaban doona Belarus iyo dhowrka cisho ee soo socota sida uu dagaalkaasi si ahaado waashiina culay oo si joogto ah idin la socodsiin doona wararkii ugu dambeeyay ee dalka Ukraine.